مركا و خوي اسوبه يمادا ان لغا ان لغا يعبعوبا ما هو ان دستوركي دب لو فرا او لا صحا و خي شقين واهي عالم كن وحنو شيغنا مركا لا دستوركي ني وحنا دولينا كوبيغي اها ان اف انجليزيغا كاسا نو تلمانا و هل يرادا كوبيغي اي فيرشن كي ابراهيم حاشي دستورك مراحل كاكل دوان ايو مري او قيب انجليزيه اي لوقاد عربيه و لو ترجمه لكن دتكو وحي سويدينيان هلكي حدنا كتاغنت على ما سؤالكي عبشدان دستورك هلكو كتاغي و خا دمهيسرن قولك الهي من با جرا او وخا لوو دراي وخا لغا سارا انو جيرين دستورك قبي وخا كدغا وخا دلكا انجليزكا كو غيريوداي غريقان ابراهيم حاشي جامع او اها شخصي دستورك سومالان و بدلي لوقدا انجليزيغا سياسة عبد القادر جردة أو كمدة سياسيين ترق عداية ذا سومالي لان أي وحو كهلاي مراحل كي كل دونا وقريقان إبراهيم حاش جامع ولا صوم رئي سومالي لان هي دستور كسومالي لان وقت يدي أي قلها وكيلة سومالي لان كتر سنين سياسة عبد القادر حاج إسماعيل جردة أو كهلايا وحيابها كوكين الدستور كقرن كسومالي لان عبشدا بدن إيه كسو يريا قيبها كل دون إيه شعب كسومالي لان أي وحو كجوابي سو غريغانا وزارد دي وحول شغي كرسوركا مركو أركي سيد وحول السعودان أيو سغي اللابتو دي واركي شغي دي سينان عدو باهنين دي نظام كي نظام كلا نغضي مركاسي دا سو انجليس وكا شغي استي كبعدنا مركي سومال لان انتي هالغن كو كوچرتي انتي دمبابا دادك وح أبابلا قاران كبحية أيوها dalinyadu furuun buu ahaa war ragii aasaasay waxa loo oran jiray Somaliland Forum urur loo oran jiray Somaliland Forum oo Somaliland ka caawiyay dimuqraadiyadda iyo shuruucda iyo wax walba berigii aftidii dastuurka waa qoladii soo abaabshay goob joogayaasha caalamiga ah oo dalal badan ay ka keeneen Mareykan Canada Ingiriis Switzerland ilaa Talyaaniga oo iyagu waliba tigidhada iyo diyaaradaha ka soo bixiyay ياك صبحي ألك نو كياني إقبال لبريا وح كياني إن سويت كويا لا ساوث أفريقيا مركا هو جوب تشوجيش عالمي كاوين تنوي ما ده إنتي وتر هذا بطني هو سكوب كرب ودلال كورن ككوب نيت بهاي يجا سوا بابلي أفتدى وح كي قايب قاتين قاران بيصدرن قاران بيصدرن قاران كوان حكومة مولين ما كهوا شودي يجا لعكت إنه كم هم ليننا دولة دم بحنا يجا بحيه بركنو عرقابة ودرينا ديارات ديارات بركو قادنو عرقابة نودري لان كروزران أوكرانية منصور بانو دشيني نيو ولب هل ثريا لسي لعكت أصور إنه واش تبرع أي واي كيانا سومالا تورب وربحين من أكسنو بكوكران مركي دم أفسدوا دماتنا دستور كي إنه أفسومالي بمركي دلقو بسكري 97 كي شركي هرجيسا فرشك رسمي هو أفسومالي marka labada afee kale carabiga iyo ingiriisiga waxa la lagu dhaqmaya carabiga waxa tarjumay alaw naxariiste muuse bashiir loo oran jiray oo wasiirka madaxtooyadaha marka kaasa isaga la isticmaala ka ingiriisiga markii hore qof baa loo dhiibay qofkii markii la arkay sidoo wax wada waa laga joojiyay ibraahim baa tarjumay iski soo wan cidna lacag weydiin cidna lacag ka qaadan maadaama nin gariiqaan yahay deelaamaj ku qoran yahay buu garanaya marka official fershiga dawladda uu isticmaasha waa kiisa waliba available wuxuu soo galiyay waxa la leeyahay Somaliland law website weyn uu leeyahay waxa la yaalo wixii shuruuc dalka soo maray ayuu mid walba intu tarjumay ayuu comment raaciyay comment ka bixiyay waxaanu sameen jiray markuu noo yimaado mashruuc sharci xukuumadda nooga yimaado talaano idin jir inta noo diro isagii waxaanu isku xidhnay muadin oo ahaa xogayihii golaha gudoomiye ku xigeenkaanu waan ahaa qaybna gudoomiye ahaa marka toos baan shuruucda ugu gudbin jiray comment buu soo bixin jiray meelaha galdalooyinka ku jiray sheegi jiray meelaha standardkii caalamka waafaqsanay haday human rights ka tii haday jurisdiction ka kala tahayba ay soo tilmaami jiray hatta gudiyada ayaa tala weydiin jiray marka xeer loo dhiibay ka soo shaqeynaya ayay inta koobi u diraan buu tala soo siin jiray marka waxa soo hawl u qabtayna cid alle yaala cid lacag ku siisay iyo cid ka codsatay toona ma jirin isaga iski u hindisay war maxaan la qabtaa markaa aad baan uga faaysan waxay ugu maqaalaa xukuumadana iyana inuu la shaqeeyo u sameen jiray wixii de xeerarka ay doonayaan iyo markaa qof yaani noocaas oo dedicated ah oo effort ka inta la dalka galiyay
in maalin kaliya oran waxa ay waxaan u baahanahay in maalin kaliya sheegan marka waxaan doonayaa in loo ogaado oo taariikhda uu gasho ninkaasi hawl weyn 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 oo malaayiin dollar inaga bixilayd oo inuu consultants caalamiyeynta u yeerano malaayiin dollar ku bixilayd ayuu ninkaasi Soomaaliland bilaash u qabtay waana raad yaalla maanta haddii Soomaaliland loo gasho wax alle yaalla wax ka maqan ma jiro caalamkan waxaan u sheegay markay ilaa dastuurkiina waxaan doonayaa koobigii ahaa in af ingiriisiga kaas aanu tilmaanaa waxaa la yidhaahdaa koofigii iyo fershinkii ibraahim xaashi dastuurku maraaxilka kala duwan ayuu maray oo qeyb ingiriisiga iyo luuqad carabiyaba waa loo turjumay laakiin dadku waxay isweydiinayaan halkee haddana ka taagantay calaama su-aalka iyo cabashadan dastuurka halkuu ka taagay orda dastuurka midaan caalamka midaan qabiyahayna ma jiro wax dhammaystiran qowlka ilaahay un baa jira oo wax lagu daray wax laga saaray aanu jirin dastuurka qabyo waxa ka dhiga hawshaa u hayo ayaa qabyo ka dhigaysaa wax cusuboon hore loo soo arag baa soo baxaya wixii hore waxaan sidii lahayn marka waxaa loo sameeyey in waxaa laga bedeli karo oo ma xidhna wixii la garan waayeen waxaa laga bedelo broses baa loo sameeyey inkastoo brosesku dee aanu fududayn oo dee u baahan tahay labada golaba labada golaa iyo de madaxweynaha ogolaada haddana muxidna qabyaduna noloshaa keenayso dee guriga haddaad ku jirto haddii aana dee ka shaqaynin dee wuu kugu dumaya dastuurkuna waa sidaa noloshaa qabyada ka dhigta marka wuxuu cusuba yimaada in laga yacbacoobo maaha waa in dastuurkii dib loo furaa oo la saxaa wixii shaqayn waayey wax cusuba inagu soo kordhiyaan ku olina lagu daraa waa amendment baa la yidhahdaa marka waa broses noocaas oo jira qowlkii ilaahay un baan dee la taaban karin oo isagu laakiinse wax bini aadam sameeyey horta waxaa naga dirayaa qoyskiisii iyo ehelkiisii caruurtiisii ka labaadna waxaa naga dirayaa jaaliyadda UK uu dee oday ka ahaa asxaabtiisii oo dhan ninkaana in hawshaa loo ogaado oo dhallinyaradeennan jaamacadaha dhigata isticmaasha shuruucda looga dee dhigataa in ninkaa lagu magacaabo meel jaamacadaha looga jeer lagu magacaabo la yidhaha jeerkii garyaqaan Ibraahim Xaashi jaamac in meel astaana oo aqoon taalay waxaas ma jiraana dee yani waxaan jeclahay in academic fieldkii la sameeyo jeer la yidhaha waa jeerkii weliba dee taa looga lagu magac duro meel oo lagu xuso oo jaamacadu xusaan ayaan jeclaan lahaa dee dowladduna ay reerkiisii ka tacsiidiso laga tacsiideeyey caruurtiisii iyo xaaskiisii haddii halkan markay munaasabadaha weyna jiraan lagu maraqtiqaadi karo ay yimaadaan oo ilaa madaxa u sarreysa dalku ay dee u mahadnaqdo oy ogaadaan legasiguu ka tegey aabahood legasi dhimanaya inaanu hayna weligiiba jiraya intay Soomaaliland jirayso.